waxaan maanta halkan ku kulanay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo gudiga khayraadka qaranka aqalka sare waxa laga wada hadlayay xeerka deegaanka oo yaala yaala aqalka sare kaas oo laga wada xajoonayay ay gudigu ka soo saareen su'aalo ay ku waydiinayeen wasaaradda kadibna halka laga jawaabay waxyaalaha ugu badan oo aan ka hadlayna waxa ka mid ahaa qodobka 61 ee dastuurka oo siinaya golaha aqalka sare inay mas'uul ka yihiin dawladda xubnaha dawladda federaalka inaan ka wareysanay wasaaradda sida ay uga qayb galeen ama roolka ay ku leeyihiin xeerkan sameyntiisa waxaan kaloo weydiinay qodobo badan oo la xiriira duurjoogta iyo xukunkeeda deegaanka sida dhuxusha gubideeda waxyaalo badan oo xeerka kaabiyay oo ka maqnaa waxa noogu soo dhammaatay guul si fiican baan soo afgaranay inta xeerka laga ansixin doonana way socon doontaa wadaxaajoodka iyo wada akhriska xeerka si xeerku u noqdo mid dhaqa Soomaaliya xilliyo badan uuna noqdo mid aan u baahnayn wax badan in laga bedelo dhowaan.